بسم الله الرحمن الرحيم waxaa sharaf weyn noo ah maanta in uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdiga ballaaran ee la socday aan ku soo dhaweyno garoonka Garowe garoonka Generaal Maxamed Abshir ee caasimadda Puntland waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa wafdiga iyo madaxweynahaba sida wanaagsan oo sharafta iyo karaamada leh noogu soo sharfeen inay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka natiijadii ka dhalatay doorashadii ka dhacday Puntland 8 bisha waxaan ku faraxsanahay inay shacabka Puntland iyo dawladduba ay maanta ay soo dhaweysay madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran la socday iyo safiirada Soomaaliya u fadhiya ee magaalada Muqdisho caalamka waxay noo tahay sharaf gaar ah waxaan rajaynaynaa muddada ay nala joogaan inay wax badan oo wanaag naga arki doonaan waxaan sidoo kale ka cudur daaranaynaa haddii soo dhaweyntu culayska badan oo jira dartiisa wax naga xumaadaan in laga raalahaado waxaan ku faraxsanahay imaanshihiina waxaan rajaynaynaa in ay meeshaan ay noqoto kulan taariikhi ah sida wanaagsan ee aan kala harka lahayn ee dawladda Soomaaliya federaalka ah ee nagu soo karaamaysay annaguna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay inaan noqono kuwo karaamadaas iyo sharaftaas loo sameeyo xasuusnaada horena u sii wada geedi socodkii Soomaaliya dawlad taabagasha igu helayd waxaan insha Allah rajaynaynaa muddada madaxweynuhu joogana in uu la kulmi doono dhammaan xubnaha dawladda qaybahooda kala duwan baarlamaanka iyo inkastoo goli xukuumadda uu dhisnayn laakiin xukuumaddii hore ee hoggaanka madaxweynuhu ku soo dhawow magaalada بسم الله الرحمن الرحيم مدحويني adiga iyo xubnaha dawladda waxaan runtii aad iyo aad uga mahadcelinaynaa sida sharafta leh oo waaltinimada leh adiga iyo shacabka reer Puntland sida wanaagsan loo soo dhaweysay aniga iyo wafdigeyga iyo marti sharafta kale oo la socota runtii waa filaynay soo dhaweynta wanaagsan oo waaltinimada leh waa filaynay xaqiiqatan insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo waxaan rajaynaynaa inaan joogno adiga laba casho hadii Ilaahay yiraahdo waan idin wadaagno caleemasaarka iyo xubka dabaaldega oo aan la hadalno shacabka reer Puntland khaasatan reer Garowe hadii ay yiraahdo waana ku hambalyeynaa doorashadii sida wanaagsan u dhacday oo transparency ahayd oo adduunka oo dhan laga fiirsanayay murashaxiintii kale iyo naftigooda waxaan leeyahay hambalyo yaan leeyahay sida wanaagsan intii uga qayb galeen doorashada kulligoodna waa aqbaleen natiijada taas waxay muujinaysaa Puntland inay tahay intii dawlad dhameystiran oo muddo soo jirtay waxaan idin rajaynaynaa haddii ay yiraahdo guul hawshan Allah idin fududeeyo annagana federal ahaan waxaan diyaar u nahay wax alla wixii karaankeena inaan gacan ka geysano oo aan wada shaqeyno si aan dadkeena u horumarino waxay naga sugayaan haddii Ilaahay yiraahdo aan waxaan ku raahdaa aan ugu sameeyno waa ma santahay soo dhaweynta wanaagsan